halkan waa deegaanka kurtun oo hoos yimaada degmada Birdaale ee gobolka Bay waxaa saaka dagaal ku dhaxmaray ciidamada dulmadiid iyo dhalinyarada deegaanka Al Shabaab dagaalka ayaa waxa uu socday muddo 4 daqiiqo waqti gaaban kadib waxaa goobta dagaalka ka dhacay la wareegay ciidamada dulmadiid iyo dhalinyarada deegaanka iyadoo halkaas laga saaray Al Shabaab oo muddo 12 sano halkaas fadhiisay ku lahaa dagaalka ayaa waxa uu ahaa mid kadis ah oo ciidamada dulmadiid iyo dhalinyarada deegaanka ay ku qaadeen fadhiisimada halkaasi ay u ahayd Al Shabaab ilaa iyo hadda lama xaqiijin karo dhimashada iyo dhaawaca halkaas ka dhacay maadaama ay ahayd xilli aroora isla markaasina halkaasina ay orod ugu baxeen Al Shabaab deegaanka ayaa hadda waxa gacanta ugu jira ciidamada dulmadiid iyo dhalinyarada deegaanka waxaa markii dagaalka istaagay kadib ka warbixiyay dagaalka saaka halkaas ka dhacay qaar ka mid ah saraakiisha hoggaaminayay dagaalka oo saaka ka dhacay deegaanka Kurtun geegsi singaraga haytan golgala ka jarna oo la ka baasada nimanka khawaarijta arhaan laawayaasha ee ashaadan dirka Al Shabaab ilaahay kama san dhalinyarada deegaanka iyo dhalinyarada dulmadiid oo iskaashadaayaan iyo golgalkaas fuliyeen khawaarijta geeka meel walba qabsaday 30 km ma in roogne ee gasadheer ilaahay idin shay wadadan furaana maybwa deegaanka oo qasaha dheer iyo awdiinni sharqaad iyo 30 km meelan haytay kurdun leeraya golgalkaas la ku furi insha Allah biidin ilaahay taala limintum oo khawaarij ka ah ilaahay diin ay ku furudeeno masaakinta gumaadahayno ilaahay maalintiis giri masaakinta saasun gumaadayaan inay onay insha Allah golgalka meel saal la ku furi kurtun nimankaasna ilaa 10 sano ay muxuu ahaay fadhiisimo u ahayd halkaas aan saakayaan dagaal culus ugu dhaxmaray ayadoo soo adeegsanay qoryo culus oo garabka laga tuuro iyo muxuu ahaay rasaas culus kadib waxa ilaahay mahadiisa inaan ku guuleystay deegaankii oo gacanta ku dhignay ayakana ay jabeen insha Allah taala dadka Soomaalida waxaan u sheegaya Soomaaliyeed nimankan khawaarista ah diin ilaahay ka been sheegay kitaab ilaahay muxuu ahaay ka been sheegay insha Allah inaan u wada istaagno may baan ka baaqanay mar hore aan sheegnay dhalinyarada ka sadheer in iyo hulgalka si oo wadaagna si gacan furanay isnimid wadaagna kurtunasaani deegaanka kurtun oo ku kumaayaan kooxda gumaadka umada Soomaalida ka hulgalni hulgalka dhana gumaadka umada Soomaalida ka jirna maalmihii hulgaladaas oodan waliba mayba baaqan diraana dhalinyarada ku nool ka sadheer in isku horkoyn wadadun si lan furu lahay xildhibaan Cali Liibaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Birdaale oo ka qayb qaadanayay dagaalka saaka ka dhacay deegaanka Kurtun isla markaana Al Shabaab lagala wareegay ayaa waxa uu ka warbixiyay sida uu saaka u dhacay dagaalka ka dhacay deegaanka Kurtun maan banay geek oo ka mingeeyay Kurtun aan banay qabaar kiinta meel ka jiraan yaa oo golgalanka banay golgalkii uu meedanka banay afulayne maan ku fulaynay in badan biyo iyo saweed iyo dagaal ku qaadaa in daraadii oo golgal Kurtunka banay golgalkaasna aan isku dhigay ciidamada dulmadiid iyo dhalinyarada deegaanka ayaa wali waxa ay ku raadjiraan haraadigii Al Shabaab oo ku harsanaa tuulooyinka hoos yimaada deegaanka Kurtun iyada oo wacad ku maray in ay isku furi doonaan wadada isku xidha qasax dheere iyo magaalada madaxda ku meel gaarka Koonfur Galbeed ee Baydhabo Xasan Cali Daawud Xasan Sheelare TV-ga Caalamiga Star TV degmada Birtaale gobolka Bay